shirkadii telefoonada la talaabsanaysay casriga internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknoolajigii adduunka kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha oo idinka imanaya magaalada Burco waxaanaynu maanta barnaamijka ku eegi doonaa ciyaartii dhexmartay gobolka Daadmareer iyo gobolka Badhan daawadayaal waxa maanta garoonka Alamsey isku haleelay labada gobol ee Daadmareer iyo Badhan kuwaas oo ay ku wada jireen groupka ciyaartan oo adkayd waxay koox waliba ku dadaalaysay inay ka guuleysato kooxda kale si ay uga mid noqdaan gobolada u baxaya Hargeysa haddii aan idin kala sharaxo labada gobol ee wada ciyaaraya waxa ay kala yihiin gobolka Daadmareer oo caasimadiisu tahay Oodweyne sidaas oo kalena gobolka Badhan waxay caasimadiisu tahay magaalada Badhan bismillaahir rahmaanir rahiim wasalaatu wasalaamu ala amurdina wadiin sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam anigu aad baraha xulka gobolka Badhan magacayga la yiraahdo Macallin Abshir Ali Yusuf waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay ciyaartan qiimaha iyo qaayale oo aan galayno insha Allah anigu ku kalsoon baliyaradayda aaminsanna wixii aan baray inay soo bandhigi doonaan insha Allah guul baan rajaynayaa wabillahi tawfiiq بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أنيقو أسدوا قبل كبران إن شاء الله وحن رجينا نقول يوحي عيارتويقا أنو صوبرني إني صوبرن ديقان الحمد لله رب العالمين تاريخ كوية تونك بشي توبنات وعن قرونك استاديو ولمس كو عيارنا عيارتي صدحات قبل كدادمرير وعن رنتي كفر أحسن هاي حلك كبدا عاكتي قبل كدادمرير لو رنتي صوبرن ديقا عيار وناك horena u haysay 4 dhibcood insha Allah rajeynayna inaan kooxdan ka guuleysano Badhan ciyaartan ka socota Alamsey Stadium Badhan iyo dhex maraysa gobolka Daadmareer waxaan rajeynayaa guul inaan ka gaarno hadii Ilaahay naftanooda hadaan nahay gobolka Daadmareer insha Allah saasaan kula joognaa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh dhamaan daawadayaasha Farsal TV waxaan horta ugu bashaareynaa inaanu maalinta ka dambaysa si casriyeynayno adeegga tabinta oo aanu ka siirayno si markii hore waxaan jiray oo ah dhanka qalabka aanu isticmaalayno oo noo saamaxaya inaan marba casriga markaa jira aan dadka soo bandhigayno sida ka muuqata halkan adeegga 4G baan ku baahinayna anagu isgaarsiinta ama ciyaaraha hadda ka socda dhamaan waxaan mar labaad mar saddexaad aan u hamleeyay marka hore hawlwadanada University TV oo leenahay dadaalka wadaan si wada anana hadaan hashkada Samtel waxaan mar labaad mar saddexaad baan ugu hamleeynaa oo aan ugu bashaarinaa bulshooyinka caalamka inaan si fudud soo gaarsiin doono annagoo noo saamaxay qalabkayga horena nooga barateen imikana aan si badan doon hadii la ka dhigo labada gobol ee maanta ciyaartu dhex martay waa gobolka Daadmareer iyo gobolka Badhan waxay ku wada jiraan groupka gobolka Daadmareer hadii aynu eegno wuxuu hore uga soo badiyay gobolka Togdheer sidoo kale waxay barbardhac la galeen gobolka Xaysimo gobolka Badhan hadii aan isagana eegno waxa hore uga soo badiyay gobolka Xaysimo sidoo kale waxay barbardhac la galeen gobolka Togdheer labadan gobol ee maanta wada ciyaarayay mid kastaba waxay ciyaartan maanta dhacday u ahayd ciyaartiisii u dambeysay marka la eego groupka ay ku wada jiraan ee markii ay ciyaartu bilaabatay waxay soo bandhigeen ciyaar degan oo qurux badan waxaana ciyaartooygu ay ku dadaalayeen inay israali geliyaan marka khalad dhaco dardar iyo dadaal badan oo ay labada kooxoodba sameeyeen wax goola iskamay dhalin waxaanu haafkii hore ciyaartu ku dhamaaday eber iyo eber markii la isu soo noqday waxay labada gobolba ciyaarayeen ciyaar weerar iyo difaac badan daqiiqadii 8 ee haafka dambe waxa gobolka Badhan u hirgashay inay dhaliyaan gool shoot ah oo ciyaartooyga numberka 7 u sita gobolka Badhan uu laad shoot ka soo laaday diilinta loo yaqaano 18 line-ka waxaanu ku hubsaday shabaga gobolka Daadmareer waxaana ciyaartu ku dhamaatay hal gool iyo eber oo ay guusha ku raacday gobolka Badhan haddii aynu eegno dhibcaha ay kala haystaan labadan gobolba waxay haystaan min 4 dhibcood waxaanay ku wada jiraan groupka iyadoo labada gobol ee ka soo baxaya groupka lagu ogaan doono
natiijada ciyaarta maalinta berriye dhex mari doonta gobolka togdheer iyo gobolka xaysimo intaasi waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkii ciyaaraha oo idinka imanayay magaalada burco waa sawirqaadidii iyo farsamadii cabdiqaadir fiyeera waxaana halkan idinka soo jeedinaya barnaamijka anigoo ah bashiir ibraahim intaaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo iyo ammaano alla